marka wuxuu sheegayaa sharcigu waxa uu sheegayaa dambiga halkii lagu galay ayay noqonaysaa in lagu qaado dacwadeeda. Marka waxa weeyaan iyaga sharciyan dacwadooda waxa idin lagu qaado in gobolka lagu qaado awdal tahayd. Dawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan garyaqan Cabdiraxmaan Saleeban Cilmi oo ah qareenka u doodaya 60 qof oo laga soo xiray degmada Ruqi oo ka tirsan gobolka awdal. Garyaqan, bal dadkan la soo xiray ee aad u doodayso, bal nooga warbixiyay xaaladooda. Ugu horreyn waa mahadsantahay saxaafadda madax banaan oo mahadsan tahay. Waxaa ila soo hadlay eheladooda, iyagoo igu wargeliyay inay dadkaas xidhan yihiin. Waxa ay sheegeen inay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa. Markii aan sidii wakaaladda qaado oo qareenkii u tag, waxaan ogaaday inaanay ku xidhnayn goob saldhigaba. Dadku waxay ku xidhan yihiin meel deyro kale lagu soo wareejiyo, guri oo camal oo kale ayay ku xidhan yihiin. Runtii horta arrintan waxay noqonaysaa waxa weeyaan waa arrin u gaboweeyaan. Meesha horta waxaa jira in sharcigii waxa weeyaan lagu tumanayo. Ta koowaad, sharciga waxaan uga jeedaa qofka muwaadinka dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkii 7-aad wuxuu damaanad qaadaya qof kasta oo laga qaaday xaq xorriyadiisii oo maxbuusi waxa uu xaq u leeyahay marka koowaad inuu la kulmo qareenkiisa, inuu la kulmi karayo, inuu la kulmo eheladiisa. Waa xaq dastuuriya uu qofkaasi leeyahay. Talabaad, qofku waxa uu xaq u leeyahay inuu helo muddo 8-40 saacadood wax ka badan laguma hayn karo buu leeyahay xabsiga, saldhiga laguma hayn karo. Marka qofku wax weeyaan waxa uu dastuurku leeyahay waa in la geeyo bacda 8-40 saacadood kadib waa in la geeyo maxkamaddii awoodda u lahayd oo qofkaasi la horgeeyo. Laakiin nasiib xumo waxa weeyaan qofkii saldhigba laguma hayo. Xagee lagu hayaa marka? Meel waxa weeyaan waxa lagu hayaa xidhan oo u dhow isha boor ama u dhow baa laygu yidhi meeshaasan anigu aan maqlay eheladoodina ay u xaqiijiyeen. Cid aan la xidhiidhaa ma jirto, aan wakaaladii u dhiibo dee taliyeyaasha saxa iyo booliisiga nidaamka iyo baaristii. Dee waxa weeyaan qofka haddii dambi dee lagu hayo waxa weeyaan waa inuu dastuurku qodobka 8-aad wuxuu sheegayaa qofku waxa uu leeyahay qof kasta muwaadini wuxuu xaq u leeyahay inuu dacwad furan karo oo dhibanuhu xaq buu leeyahay dacwadiisa. Qofka kalena xaq waxa uu leeyahay inuu isdifaaco. Marka waxa weeyaan taa sharcigaas siinaya qofku dee inuu isdifaaco. Marka waxa weeyaan qofkii haddaanu saldhig goob saldhiba aanu ku xidhnayn waa sharci darro. Waxaan ku cadeynaa taas eheladoodii aniga saaka inankii aan soo raacnay iyaga ii sheegay oo ii xaqiijiyay inay goobta ay tahay meel aan saldhigba ahayn. Talabada waxa weeyaan sharci darrada labaad waxa weeyaan magaalada loo yaqaano gobolka Borama ama Ruqa halkan laga soo xidhay. Markaynu ka hadlayno xeerka xagga ciqaabta ugu qodobka 5-aad waxa uu sheegayaa wax loo yaqaano local jurisdiction, waxa weeyaan xadka ka garnaqad ama ikhtisaaska oo loo yaqaano dhuleed weeyaan. Marka waxa uu sheegayaa sharcigu waxa uu sheegayaa dambiga halkii lagu galay ayay noqonaysaa in lagu qaado dacwadeeda. Marka waxa weeyaan iyaga sharciyan dacwadooda waxa idin lagu qaado in gobolka lagu qaado awdal tahayd. Marka taasna waa sharci darro labaad in lasoo dhaafiyo gobolkii awdal oo Hargeysa la keeno. Haddaan dadka dib u xasuusino, dadkani maxay u xidhan yihiin, maxaase lagu soo xidhay, dambigay galeense muxuu yahay? Dambigay horta weeyaan dadkan waa 60 qof weeyaan. Qaarkood waxaa laygu yihi sida lay sheegay macalimiin baa ayaan xiisad dhigayay oo lasoo xidhxidhay. Qaar kalena dadka waxaaan wax dambiga geysan baa laygu yihi. Marka waxay u xidhan yihiin nin gaashaan la saraa oo waxa weeyaan la dhaawacay ayay dadkaasi u xidhan yihiin. Marka horta runtii dee qofka dhibanaha xaq buu leeyahay, anagu dee qofka ma hor istaagayno oo isaguna xaq buu leeyahay dacwadiisa inuu furto. Laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa dhanka sharcigan ka hadlaynaa. Marka waxay ahayd in dacwadooda lagu qaado gobolka Borama lagu qaado bay ahayd. Talabaad waxa weeyaan haddii Hargeysa la keenay waxay ahayd in de goob saldhiga da la keeno bay ahayd, si haddii ay qareen qabsanayaan de qareenku halkaa ugu tago dee hawshiisa ay ugu fudeydiyaan. Marka waxa weeyaan qof kasta de xaq buu leeyahay inuu isdifaaco, maxkamad horteedu iska difaaco. Laakiin sharcigu waxa weeyaan waa arrin u gubo Soomaaliland ku cugubay inaan qofka dee lagu hayo meelaan saldhig ahayn lagu hayo. Cabdiraxmaan, garyaqaan waxay igu maqaala dadkani 60 qof yihiin. Sharcigu waxa uu dhigayaa qofku markuu faraha amba uu dembiga ku guda jiro in sharcigu banaynaya la xidho. 60 qof ma gacantii kula jireen? Wallaahi 60 qofba dee walaal horta dembiga gacanta kulama jirin. Taas waa runtaa waxa weeyaan falagaraad malaatobaala waxa weeyaan qofku haddii uu dembiga faraha kula jira in la qabto weeyaan. Laakiin waxay u baahan tahay horta baaris bay u baahan tahay. 60 qof waa in la kala haadiyo, waa in la kala hufo. Keebaa dembigan geystay, kadib kii dembiga geystay waa lagu ciqaabo. Laakiin 60 qof dembiga may wada geysan.
marka waxa weeyaan waxaan leenahay sharciiga in la dabaqo fiican oo sharciiga lagu soo noqdo waayo dastuurku waxa weeyaan waa sharciiga ugu weyn aanu dhiganay wadanka Soomaaliland uu leeyahay marka qofku hadii xurriyada laga qaado macnaheedu ma aha in lagu tunto sida doono loo galo ma aha weeyaan qofka waxa laga qaadan waa xaqii xurriyada laakiin xaqii kale dhamaan xuquuqdi kale aasaasiga uu leeyahay marka goobta la sheegay marka lagu xiro waxa weeyaan goob aan daaqadba lahayn waxa halis caafimaad bay ugu jiraan waa 60 qof khatar kale oo caafimaad waxay ugu jiraan xaalad caafimaad way ku dhiman karaan qaar kood meesha way ku dhiman karaan marka waxa weeyaan waxaan leenahay in aan codsanayna in dadkaasi sidii sharciga iyo nidaamka barasaska la mariyo dadkani maxay isugu jiraan xogtooda maxaad ka wallahi dadka xogtooda waxaan ka hayaa qaar kood macallimiin baa hayaan qaar kood xildhibaano weeyaan qaar kood waxay yihiin dad shaqeeya weeyaan qaar kood waxa weeyaan dadka shiciba qaarkood waxa ku jira cuqaashii arrinkan iyagu doonayay inay galaan oo iyaguna la soo xidhayo oo iyaguna runtii iyago wax dambiyeba markaas aan faraha kula jirin iyaguna la soo xidhayo marka dadku way farabadan yihiin xildhibaanaha ka mid ah dad kale oo shaqeeya ka mid ah dad kale oo cuqaala ka mid ah marka waxa weeyaan anagu ma diidanin in sharciga la hor keeno laakiin waxaan jecelnahay markasta in sharciga la raaco oo nidaamka sharciga la raaco inshaallah xamse xayid warar laanta afka soomaaliga CBA TV hargeysa